soo dhaweyntii abid ugu ballaarnayd ee madax Soomaaliya loo sameeyo. Waxaa maanta caasimadda Puntland ee Garowe soo gaaray madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo. Waxaana soo dhaweynta madaxweynaha ka qayb qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole, dhammaan golaha wasiirada Puntland iyo shacabweynaha caasimadda aanu kala harin soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa TV-ga caalamiga Star uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshadii ka qayb qaadanaysay soo dhaweynta. Maanta waxaa isku imaanaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Waana damaashaad iyo dabaaldeg, waa soo dhaweyn. Waxay ka turjumaysaa dalkan innaga iskala hadaynaan, innagu dhisanna ciidan oo dhisanaysa lama arko, in magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan la dhiso, in garoomo loo dhiso, in dekeda loo dhiso, in jidad loo dhiso, waa mid innaga inoo taalla. Sidaan oo kale aana damaashaadka iyo farxadda la isugu imaanaya. Anigo ah Abuan Jaamaciga Jaamac, waxaan ku magac dheerahay Jaamac Dheere. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Farxad weyn oo aan la soo koobi karin ayaan dareemayaa, maadaama garoonkii labaad ee Puntland laga hirgeliyey oo International Airport aynu maanta ku dhex sugannahay, aynu sugayno madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aynu ku soo dhaweyn doono daqiiqadahayna ku soo foolle. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaanu leenahay Soomaaliya midooba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa halkan loo sugayaa kulamadii soo dhaweynta ahayd, iyadoo si diiran oo nabadgelya ay hawsha ku socoto. Runtii aad baan ugu faraxsanahay sida soo baxa ballaaran ee loo suubiyey oo nooc walba leh. Intaasi kadib waxaa soo caga dhigatay diyaaraddii siday madaxweynaha, waxaana madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha loo soo galbiyey gudaha caasimadda, waxaana shacab fara badan uu ku sii maray barxadda weyn ee caanka ku tahay caasimadda Puntland isagoo lug ku maray laamiga dheer ee caasimadda. Waxaana madaxweynaha loo soo gudbiyey madaxtooyada Garowe oo ugu horreyn waxaa warfiidiyeenka xaggaas kula hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Oo booqasho noogu yimid madaxweyne ku soo dhowow Puntland. Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimadana jecel, ku soo dhowow. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhaweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan. Aada xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aada aragto, la qaybsato talooyinkaaga iyo fikirkaaga, dowladnimana diyaar u ah inay dhegeystaan, ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya, geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo, dowladnimo hagaagsan, nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo gadaalideeda diyaar oo inay ka qayb qaataan. Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay inuu maalmo sii joogayo Puntland kulamana la qaadanayo isimada iyo ardayda jaamacadaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Caasimadda dowlad goboleedka Puntland iyo mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aada noogu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeer oo hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed. Maantase aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan noo soo dhaweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calama qoyan ay nagu soo dhaweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojino nabadda, aan xoojino oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan toogo dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka maxaan ku irahdaa aqoonyahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardada dhigta. Tani waxay ahayd soo dhaweyntii ugu ballaarnayd ee loo sameeyey madaxweyne Soomaaliyeed ee kasoo dega deegaanada Puntland. Cabdalla Guure, telefishinka caalamiga Star, magaalada Garowe.